labada waxbarashada iyo baad waxbarashada ay qaateen doodka wadiga aadana yaan wax ku dhigtay. magaalada muqdisho maanta waxaa lagu soo xiray shirweynaha looga hadlayo horumarinta waxbarashada gobolka banaadir iyadoona uu soo xiray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir qaar ka mid ah senatarada golaha baarlamaanka aqalka sare ayaa madasha ku sugnaa marka munaasabada la daahfuray waxaa halkaas lagu soo bandhigay dooda qaybteedii labaad iyadoona qaybteedii markaasi koowaad la furay shalay oo shirka qaybtaysi koowaad ahayd waxaana qaybta labaad ee maanta shirka gabagabadiisa lagu soo bandhigay doodo aad u muhiim ah oo markaas ay ka qayb galeen mas-uuliyiin gobolka banaadir ay qayb ka yihiin iyo bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan waxaana looga hadlayay hanaanka tayeynta waxbarashada dalka intaasi kadib waxaa la gudagalay khudbadaha iyadoona ugu horeyn ay madasha ka hadashay senator naciima oo ka mid ah haweenka ku jira golaha baarlamaanka aqalka sare oo sheegtay in wax badan looga baahan yahay maamulka gobolka banaadir isbeddelka dhanka waxbarashada inuu ku sameeyo annaga waxaan aragnay arday inta iska jooga guryahoodii aan lasoo raadinaynin oon la ogeen inay iskuulka ay xanuunsanyahay cunugii iyo inuu maaragtay meel kale uu aaday marka sistamyo badan oo lagu kontrooli karaa jiro waxaa jira xataa buugaaga yaryar oo manuwaala oo ku saabsan maamulka iyo waalidka u dhexeyn karo cunuga inta boorsada loo geliyo oo macalinka nood oo ugu qoraayo oo waalidka caawa intuu kasoo jawaabo oo soo saxiixo oo xogtii maanta iskuulka oo ardayga kala kulmay oo helaayo waalidka isagama haddii saas loo kontaroolo xogtaas la isweydaarsado tayada waxbarashada meeshaasay ka imaan kartaa cabdiraxmaan cumar sheekh nuur oo agaasinka guud ee agaasimaha waxbarashada gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay hanaanka waxbarashada ka bedeleen islamarkaana ay wadaan dadaal ku aadan sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa meesha maanta aan soo gaarnay waxaan kusoo gaarnay inuu gudoomiyaha gobolku yidhi horeha loo socdo wixii noo saxana waa alxamdulilah wixii naga khaldamana waa laisla saxayaa hadda taas la heli lahayn maanta meesha lama soo gaarin ta soo socotana sidoo kale rajayna inaan u gaarno hadduu alla idmo waxaa u soconana waxa waaye dhammaanteen haddaan nahay agaasinka wasaaradda waxbarashada daladaha midow dugsiyada dhammaanteen waxaa u soconaa wax waaye ardayga soomaaliyeed ee maanta gobolka banaadir jooga inuu noqdo arday taya leh inaan soo saarno intaasaa u soconaa insha allah waana iska kaashan doonaa waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish oo waxyaabo badan kaga hadlay khudbad dheerna halkaas ka jeediyey waxa uu ku nuxnuuxsaday arrimaha la xiriira dhanka waxbarashada imtixanaadka isagoona gabagabada munaasabadda soo hadal qaaday dhanka amniga oo markaasi shacabku ugu baaqay in loo baahan yahay si iskaashi ah in wax looga qabto marka meesha la rabo waa halkaas taas markaa maxaa looga gol leeyahay waxaa looga gol leeyahay istaatiistikadii ugu dambeysay la sameeyey waxaa lagu ogaaday gobolka banaadir 210 inay iskuul aadaan uga baxo marka taas hadday dhacdo marka imtixaanka shahaadiga ahay oo wasaaraddu ay qaadaysa u galo maxaa u malaynay adig marka hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u ogolaatay tiri imtixaankaaga gaar u qaado shahaadadan annaga ku siinayn taasi marka cadaalad uma aha dadkan marka ama imtixaanka intana laka wada qaado guud ahaan shahaadada markaasana la wada siiyey inteeni baasta ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiis ha qorto amniga in meel kastoo ifta layska demiyo ee curug maskaxda la maray la maskax maray dad maray waaye macnaha maal walba lagu soo dumi lagu soo diro ayadana waa inaan tala ka yeelanay noqonaysaahe middaana mid lagu noolaan karo ma ah Faadumo Cabdiqaadir Xasan Raadiyo ITV-ga Dalsan Muqdisho